dhowaada saaxiibyaal meel walba aad naga daawanaysaan imeel kasta aad joogtaan waxaan ka hadlaynaa applicationkii aad soo codsateen oo lacagtii laga sameynayay okay lacag badan ayaad ka samayn kartaa applicationka waad ku huwaa lacagtaadana waad kala bixi kartaa marka ila daawabaka hadda lacagta aan ka sameeyey waxay gaaraysaa $49 saa ujeedaa marka asxaabay qaababka lacagta loo sameeyo aan ka hadli doonaa sidoo kale waxaan ku xijin doonaa qaabka loola baxo iyo siyaabaha loola bixi karo applicationkan okay marka saa ujeedaan haddii aan sharxo qaabka lacag samaysanka yacni meeshaan aa ujeedid halkii qof aa u dirtid waxaa ku heli kartaa $2 ilaa iyo waxaa ku heli kartaa ilaa iyo $10 ayaad ku heli kartaa marka applicationkan waxyaaba badan ayuu kaga duwan yahay applicationada kale marka itiwaba waxaa jirto dariiqa kale ama wadooyin kale aad lacag ka samayn kartid waxaa ka mid ah meeshaan oo ah watching video inaad video aada daawato waxaad ka samayn kartaa $20 iyo wixii ka badan marka waxaa ku xigta waxay tahay asxaabtaada inaad u dirtid waxaad ku heli kartaa sina waxaa ka samayn kartaa $100 iyo wax ka badan sidoo kale waxaa jirto in aad games aad ciyaarto gameskan asina waxaa ka samayn kartaa $10 iyo wixii ka badan ayaad ka samayn kartaa marka saaxiibyaal rasmiga kasoo hadlo oo aan hor usii socdo insha allah applicationka waxaa idin dhigi doonaa linkiga hoose descriptionka ayaa idin dhigi doonaa insha allah meeshaas ka fiiriya oo ka raadiya insha allah sidoo kale waxaa jirto meel kale oo aad la soo xiriiri kartid oo yacni aad kusoo biiri kartid oo aad ka mid noqon kartid asxaabteyda waa kan marka inta kusoo dhufo si toos ah usoo booqo oo asxaabteyda ka mid noqo insha allah waxaan rajeyn doonaa wax badan inaa ku faa'iideyn doono cilmi badanna ku faa'iideyn doono insha allah nagu soo biir saaxiibyaal oo ka mid noqo asxaabteyda ugu xiran insha allah mar walbana faa'iido insha allah marka haddii aan dib ugu laabto applicationka waa kan haddii aan fiiriyo qaabka lacag la bixista waxay noqonaysaa saaxiibada horta waajib waxaa shuruudda koowaad waxay tahay lacagtaada marka ay gaarto $200 ayaad kala bixi kartaa oo kula bixi kartaa meesha aad doonto inta ka horeyso laguma ogolo inaa lacagtaada aad kala baxdo qaababkee yacni loola baxaa applicationkaa dariiqee loola baxaa hadda ayaan ku tusi doonaa ila daawo meesha markaa timaado kadib waxaa dooranaysaa ama waxaa taabanaysaa select method meesha aad doonaysid inaa kula baxdo waxaa loola baxaa applicationkaa intaas siyaabood aa ujeedaan waa paypal cash app picton bitcoin bankcar phone western union iyo sell iyo venmo intaan waxaa rajeynayaa mid ka mid ah un inaad isticmaasho ama cash app aad isticmaasho ama paypal aad isticmaasho haddii aadan isticmaalin xitaa picton waad isticmaashaa sababtoo picton soomaali waa ka shaqeysaa sidoo kale bankcar waa ka shaqeysaa phone waa ka shaqeeyaa western union waa ka shaqeeyaa laakiin inta kale ma aqaani sell waa zele iyo venmo ma aqaano labadaas insha allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen insha allah muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa insha allah marka $200 aan gaarsiino muuqaalka xiga ayaa ka dhigi doonaa waxaan soo dhigi doonaa qaabka lacag la bixista iyo wadada ugu fudud iyo dariiqa ugu fudud aad kula imaan kartid evc balaaskaaga aada u mahadsantihiin.